بسم الله الرحمن الرحيم. أد من يتكلم هذا علنا ليه نحفيز كده صوب وغطان. لأن أولا وحن أم هذا علنا ليه أنو هم بليين ليه أنا قوم هذا علنا ليه حلي مانا البرلمان كا جمهورية الصومالي لان وحن هم بليه وين أو مقله أو قيمة له هالكلام قدر ليه أنو تهنيدين ليه قدوميها عصبة قلها برلمان كا جمهورية الصومالي لان مدن باشا محمد فارح ومانت عود أغلبية دكو قوليشتي إنو كو هانتو أو نغضو شرقدوان كو عصوب قولها بارلمان كجمهورية الصومالي لان هنبال يوبان لياهي إلهي حلقة عصوب هكو قاسترو رمتي باش ماها وفكو عصوب ساحدة قدوان كبارلمان كا وحورب متردير واها قدوم يكوحين كي لكوات وحانا ميسان هاي نوح بدن كبدل دونو شروع بدن أهر تالة iyo hawlo badan oo hor yaala in baarlamaanka in badan laga sugeeyay inuu dardar galin doono insha Allah taala ta kale waxaan doonayaa inaan ka jeediyo dhamaan waxaan wargelinaynaa shirkadaha diyaaradaha ama Nairobi ha joogan ama halkan ha joogan diyaarad aan ruqsad ka haysan oon loo ogolaanin inay ka degto garoon ka mid ah garoomada Jamhuuriyadda Soomaaliland ma yeman karto kamana soo degi karto go'aankaas oo hore u jiray waan ayideena waa taakiidinaynaa waxaan u sheegayaa shirkadaha inaanan damaanad qaadahayn amnigooda iyo badqabkoodaba haddii shirkadaha qaar ay isku dayaan inay ka soo degaan garoomo ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliland waana u madax bannaantahay Jamhuuriyadda Soomaaliland xadkeeda hawo iyo bad iyo bariba intaas ayaan oran lahaa wasiir waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood su'aasha koowaad waxay tahay hawshii maamulka hawada xaggee maraysaa iyo doorashooyinka Soomaaliland ka dhacaya baliyagana ka war hawsha maamulka hawada anagu waxaanu qabnaa inay annaga xaggeyga meel fiican marayso waan maqlay dawaarkii naqulada Soomaaliya iyagu dee isku day way wadaan isku daygaana wax suurtagalaya maaha xalka qudhi waxa weeye safa kasta iyo qalab kasta la rakibo innagana qalabkeenna waxaynu hawadeena ku maamulnaa waa noo diyaar iyaguna hadday isku dayayaan inay hawadooda maamushaanteena maahe waxba kama qabno laakiin wax kasta oo isku qaldaaya in ay noqoto oo aan wada hadal laga gelin runtii rajo weyn waan ka qabnaa oo ku niyadsanahay in wada hadal wanaagsan oo la isku afkarta ay bilaabmaan haddii bilaabmi waayaan oo ay taasi dhici weydo waxa khasaba in haddii uu dhamaado muddada kala wareega ee ay kaawa loo diyaariyay inay mashruuca ku fuliso ee dhamaystirka sanadka 2018ka in golaha maanku oo ay kaawa deewaga wakiil tahay oo go'aan ka gaadho taasina waxay keeni karaysaa in cid kale lagu wareejiyo hawadeena ha noqoto wadamada jaarka ha noqoto wadamada kale ee deemaartay loo arko inay muhiim u yihiin taasina waxay dhalin doontaa inay muddo dheer gacanta Soomaalida ay ka maqnaato hawadood marka waxaan rajo weyn ku qabnaa in wadahadal la isugu yimaado la isla eego suurtagalnimada in la wada maamulan karayo oo ah tii hore loo waday Istanbul iyo Turkigaba lagu waday haddiise taasi ay suurtogali weydo qolo waliba dee nidaamkeeda iyo qorshaheeda way u madax bannaantahay halka ka wada sheegimayno dowladu waliba qorshaheeday leedahay marka annana qorshayaal baan anigu qorshayaal bay leeyihiin wax sidex galayana maaha xaggeena laakiin annagu kama rajo xumin waxaan una aaminsanahay inay gacan bad qabto ammaan ay ku jirto heshiiskuna sidaa yahay xagga haddaan ku daro doorashada dadku kaarkii si fiican bay u qaateen gobollada haray labada gobol ee harayna waa soo gabagaboobaysaa waxaynu u diyaar garoonaa waa doorashadii weeye oo dhacda November kulli de xisbigan ka tirsanahay ee kulmiye rajo wanaagsan baanu qabnaa waxa weeye guulo badan buu dalkan gaarsiiyey guulaha uu gaarsiiyeyna wixii loo arkay inuu ku dhammaan waaye muddadan waxa weeyeen hoggaan cusub baa imanaya hoggaanka cusub dhamaystirkeeda iyo kobcinteeda iyo kii hore wixii u baahan la tayeeyo tayeyntoodaba waxaan aaminsanahay
إنه يهي قف ويارغا دلكن دي حق بدن كله قولو بدن أو هلغن دي كسو قيب قاتي مدو بدن لح جوغي ورق بدن مكالكا مقنايين ما أنت نو دياريين وقتي سو هرو إنه إنتو عمرقي سكهر دي وقود دي قو قران كيسا حنا أميسان هي تاسين إنه معلوين سمعين يسو رجونا عيسان نوكا قبلاوان أميسان هي إن شاء الله تعالى إنه حزبكو مركله هانتو قوشا إنه دلكا وهقاميو قادستا همالا دي لغو تلقالي إلا غصو بلابا إلا حلق محر نمدا كان مدونة وسيلة دلت بلاحظ في ديكا هادا فرديمات شركة ديو درتاج سوابتا كانتاج لما واحد كليو ورشيلي إيه ركبتها ديارة دي مادين لغورة هاكو إن فمسي وقتا نغو دي منيهين وزارة دي قاشان ديكو ملتريقة رميسا مفرق لينو إن ديارة ها ملتريقة إنه يمادة وحو يقار وقولان شيئا هي كيمادة لكن وحن ندري أن قار حق الله أنبع وحي علوه دي وادي وصوائد وكما هي جرتي قاران وقولان شيئا سكله هاي سنو دبنة سيلا هذا يسكا سوقلا إن خطرتا أنو هذا يتشارنا دي دولدوه ديار دو يقلضا مكران تركيا واتي ديار دخلا شيئا كسو حد قدفتي واتي لسور دي وحي كدعي واللوغا هذا لغا نوعاني وحي كتر شبا يعني لغا هرتغو inaan qaladaad noocaas dhicin oo aanu anagu wargelinno inaan diyaarad haday tahay mid baasan jiray mid kale ba aanay ku soo xadbin hawadeena kuway ino yimaada ama helicopter san noqdaan qaar kale ha noqdaan dhamaantood ogolaanshiye ka haystaan Soomaaliland towerkeena way la soo hadlaan way wargeliyaan qaar ba halka shidaalka qaata marka dadka Soomaaliland waxaan leeyahay hawo maleeyna inaan la soconin runtii horena wasaaradu way u sheegtay waxa jira hadii jir laba helicopter walaba qoran ma ahay qaar iswaydaarto dawladda kala duwan leeyeen oo madarka Hargeysa soo fadhiisto oo golaanshaha soo fadhiista oo refueling shidaal bay ka qaataan ee waan la soconaa markay soo kacaan bayna soo wargeliyaan towerkii la soo hadlaan waanu diyaarinaa adeegaanu siinayna waana wax caalami ah weey runtii marka waa u qabanaa de waxaanu nahay madar waxaanu nahay dawlad de jirta madaradeena oo madar caalami ah waxa wixii madar qabanay haddeenu qabanayno yaan loo qaadan in diyaarad iska socoto iska soo gashay dalkeena taas waa taa waxa kale oo jirayna diyaarado overflight ka sameeyo oo dush hawadeena mara habeenkii waxa laga yaba guux badan inay dadku maqlaan sababta keenaysa soo kordhisay waxa weeye ma aha diyaarado hawadeena maraya hoose oo local flight ah oo duulaya oo magaalada ku soo dhawaanaya ma aha laakiin macnuhu waxa weeye diyaaradihii awl Yemen mari jiray khadka Yemen markay hawadeedu saxsanayd mar jiray ayaa dhamaantood waxay ka soo beeleen Oman halkaas ay ka soo galaan Soomaaliland dusheeda mara Soomaaliland waxa loo arkay inay tahay dal badqaba waliba Hargeysa waa halkay ruudka ka qaataan waayo waxa arkay inay tahay magaalada degan yahay dawlad dareenka jiray yahay inay diyaarad badan oo international imi ka noo yimaada kuwaas markaa waxa weeydo wax laga helay xogta waa la helaya waxa diyaaradu waxay ku soo dhireen inay ruudka halka ka qaataan inay noqoto Hargeysa dusheeda marka guuxa badan ee habeenkii wax weeye waa over flights ka waana meelaha aanu doonayno marka hawada la soo wareego in ay noqoto waxaanu gacanta ku hayno dakhliga ka soo galaya ama ha loo qaybsado Soomaaliya iyo Soomaaliland ama hadii lagu heshiin waayo de waxay noqon doontaa in xalka imika ay ku socoto laakiin dadaalkeedu waa ku jiraa yadan insha Allah madaka hadda horumar ballaaran ayaa ka muuqda haday tadin cabilicda iyo shaqaalaha direysu sameeyeen VIP da iyo arrimo badan arrimahaas sidee ugu suurtagalay wallahi horta dadaal baan sameeynay dadaalkuna waxa weeye wasiirka waajibka saaran iyo gacan yarayaashiisu waxa khasabay inay meeshii joogan juhdi galiyaan dabcan waqti doorashaynu galeynaayo kulli wax badan way naga mashquulinaysaa dad waynaanu u halganaa sidii xisbiga iyagu maartay u guuleysan lahaa waan ugu khasab weeye siyaasaddu ma mabda weeye ma aha dhaqan ma aha waa mabda weeye dadkan labaas isku qaldaan waxa weeye dadaalka aanu sameynayna waxa weeye uu wixii madaxweynuhu noo igmaday oo noo magacaabay weeye imika VIP cusuba socota oo nagu tala galay sida caalamka inay noqoto in dadku adeeg wanaagsan ka helaan madaarka waxa jikalo jira sidaan hore u sheegnay wali wada hadalkii noo socdaa terminalkii cusuba sidii loo dhisi lahaa oo aan rajaynayno inaanu degdeg imika hawsha u dardar gelino su'aalo yar iyo aan isku hayna jirto oo aan isla xalili doono kulli qalab cusub oo kusoo kordhinayna madaarka waad aragto xagga madaarka jihadiisa hore waxaan kusoo kordhinay qaybta X-ray-ga baabuurta hoosta ka sawira si loola socdo in wax device iyo wax lagu rakibay oo maartay kale
وحيرها صدمي شقالها أوي مكا قيبت يجوه الرئيسي كل حفلة ده وحنو قبلنا نبرم ويصادم به أيوب أما بحدونا إن إنستيتوت كا أفيشن كا أما مامل كهودا لغو برتو إيتوبيا وأكو وجوه رمرسن الدون كا كمدا مكا أما أفريقيا تمن باتجية تمن كاسي هري توبر سوقاته إيه مكروه حيسوق هذا توبر كهروحها إن الديارة سونا دشيان كعيان معنا سوهاج كران أو أي لاليان بتقب كودة لكن إما كواح براني وحوي وحلا لا أبروتشك إلا أبروتشك أبروتشك وحوي وعيني هودا السرع وأوفر فلايتس كديارة إن دول مرودن أي سوهاج كريا تانو إسكودي كانوا قتشين وحوي وحن شرح دونا مالن تانو سيسو قتي إني وحوي إن أي نهلو شقالة إنه وعينه معمولنا أو أقون تيلة أو عد كلاعنا إنه معمولين أو هدي نو كلفتو هودا إنه معمول كرا أو هنن كريا oo la iman karaya capacity iyo aqoonta ay ku maamulo lahaay ee waxay maqnaan doonaan muddo ee aan u qorsheynay halkii degi lahayeen iyo maxaan ku raahdaa waxaanu mahad celinayaa mar kale oo horan ugu mahad celiyay wasiirka gaajidka Itoobiya Axmed Shire oo hawsha runtii counterpart kayga oo hawsha runtii aanu heshiiska galay ee noona suurtageliyay iyo dhamaan macallimiinta iyo maamulka Civil Aviation Institute ka dawladda Itoobiya ee sababa si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa safiirkeena Itoobiya iyo ku xigeenkiisa oo runtii waliba khaasatan mudane ayaan leeyahay gacan badan isna arinta ka geystay waxaan leeyahay runtii deedadalkaasi dalka oo dhan baa u baahan madaarada kale burco uu socdaa dhismihiisi saddex sanadood buu soconaya duruuf abaareed iyo dhaqaale xumo iyo doorasho ay naga soo galeeyaa waxaan ku dadaalaynaa inuu sii socdo qodistii baa imka socota dadalkaasi inuu sii socdana waa rajaynaynaa walaa duruufahaasi ay jiraan oo turuntrooyin badan ay ku yihiin ka barbara dhulkii baa imka loo qorsheeyay oo xaaristiisi iyo maartay sugistiisa ay la bilaabaya degdegna waxa noqonaysaa in loo bilaabo dhismihiisi dabcan ka kalena markaas inuu insha Allah qorshihiisi in dibo habeen lagu sameeyo inta aan lagu wareejin qolada oo iyagu ay ku sameeyaan ay soo socota insha Allah marka waxaan is leeyahay shaqo abuuris farbadan waa laga heli doonaa oo dhalinyaradu ay ka helayso ha noqoto muddada mudaxileedka nooga hadhay iyo ha noqoto ujeedadu ma aha intaanu joogayno oo ujeedadu waxa weeye Ilaah baa ogtaa ujeedadu waxa weeye inaan u diyaarino dalku inuu horumar wanaagsan oo shaqo abuuris keen karaya ee loo diyaariyo oo soo jiidan karaya maalgashiga taasina waa siyaasada madaxweynaha runtii anigu ma hadcelinayo joogistiisuna runtii madaxweynuhu macna weyn bay ugu fadhidaa maxaan ku dhahdaa muddada kala wareega inuu isagu sii joogo xilka hayo runtii waxaan leeyahay waa taariikh weyn oo wax weyn oo weyn hoggaamiyo oo rugcadaaya marka Ilaahay idinkii waxaan uga barayaa isagana inuu maartay xilliga kala wareega ee lala kala wareegi doono kuwa madaxweynaha heli doona insha Allahu ta'ala walibaan rajaynayo de anuu aan leeyahay xisbigu baa ku soo noqonaya biinillaah in uu isagu noqdo odayga dhex taagan ee taariikh weyn ay u tahay dalkana waxa ay u tahay badbaado iyo nabad iyo guul bay u tahay biinillaah ta'ala waxa kaloo doonaya halkan inaan maanta idin kula wadaago in waxaynu ku jiraa muuzimkii xajka sanadkan dafcadii ugu horeysay ee xujaaja ee waan baxaysa baydka Ilaahay subhanahu wa ta'ala saa u soo gutaan waajibaadka xajka barita ay ka ma bixi doonaan halkan madarka Hargeysa ku dhawaad 130 120 ta u dhaxay soo xaji waxay bilow u tahay xujaajta sanadkan soo gudanaysa waajibaadka xajka runtii ka wasaarad ahaan adeeg hufan baan u diyaarinay oo fududeynaya u sahlaya inay si fudud uga anbaxaan madaarada u soo gutaan waajibaadkooda ugana soo noqdaan oo si fudud aanu adeegaas u siino waxaan leeyahay xujaajtuna ha ixtiraamaan nidaamka iyo habka loogu talagalay shaqadaas loo sugay waxaan uga mahadcelinayaa shirkadaha adeega fulinaya Jubba iyo Daalo oo runtii xil badan iska saara una fududeeya xujaajta tacshiiraadka xajka iyo habka ay u gudanayaan xaggaas soo fududeeya waxaan leeyahay Allah idinka aqbalo xujaajtana oo haydi ka dhigo xajul mabruur
وزعي المشكور بإذن الله تعالى أنا قلنا أدي جينا لو شغنا وأنا دكتور أفتكرنا هنا واجبات كاسو قدرتان وما حسنتي